dare saru kamu shaba da aiso dike gudaso lawa apase somarai dike gudaso alem bana ki matambi ya ha u malaynina inuu yahay dagaalkii naga dhaxayay dagaal hadda intii gubaysku Soomaali kala qaybiyay iyo ogaadeen iyo mataqaana gacan gelinteeda iyo jabhadaheena soko iyo halgan ku sinna ma waa halgan ka horeeyay oo qarniyo badan soo qaatay inta la taaban karo ee hadda taariikhdu qoran tahay ee inagii Itoobiya halgankeenu socday waxa weey ilaa qarniga 20aad mar waxaa jirtay Itoobiya ay aad loo caawiyay oo Boortaqiisii inta la caawiyay mataqaana xuduudda xataa loo qaxay madaxdii Soomaalida marka ay Yemen u qaxday baa yaa jirtay oo qarniga 20aad ah inta lagu soo daba celiyay in haddana ilaa la geeyay Suudaan xuduuddeeda ayaa jirtay waa la isla noqonayay Axmed Guuray markii uu dambeysay waad ogtihiin meesha uu dagaalka joogay waa qarnigii 16aad markaas marka qarnigii 20aad dagaalkii bilowday uu soo socday kolba biigu gaaray oo meesha u sarreysa kula tagay kolla hoos buu noqonayay mar walbana oo dagaalkaas qaadnana markaan inagii Itoobiya qurannahay inaa ka gacan sarin jirnay laakiin kulli shayaadiin iyo wax u caawiyay weeyaa iman jiray sida dowrteed dagaalka runtii one day Itoobiya oo keligeeda ma aynan mataqaanaa dagaalka inaga foodeenna mayna istaagin mabaan istaagi karto yowmina haada anu waxaan ahay dadka aaminsan ummadaha kale oo dhan iska daa Soomaalida quri hadday Itoobiya inoo dayso haddaba fiiri Soomaalida kaliya hadday Itoobiya inoo dayso inaan Itoobiya muddo yar kaga farxalnay saasaan aaminsanahay anugu hadday Soomaalidu un xataa inoo dayso oo maxay inoogu daynaysaa hiilka iyada u hiilinayso iyo hiilinta inaga hiilinayso hadday Soomaalidu iska dayso oo ka faraha ka qaado oo xataa dhexdhexaad ka noqoto Soomaalidu hiil baa iska day ala kulli xaal halgamadu soo dheeraayeen Axmed Guuray xilligiisa waa la socotaan ilaa meesha la gaarsiiyey waxa uu soo gurmaday Boortaqiis waad maqashay ninkii baxaariga ahaa ee adduunka dhan wada maray Vasco da Gama loo odhan jiray ee kolley annagoo caruur tiisariga loogu dhigi jiray ee ninkii badmaax ahaa walaalkii ayaa wuxuu ahaa liidarka kaxaynaya mataqaanaa ciidamadii Boortaqiiska marka dowladaha kale reer Yurubna sidoodaba dee maraaxil bay soo mareen xadaaradooda iyo hoggaankooda iyo dowladdii ugu horreysay Yurub u xoog badnayd ee soo baxday waxa ay booda Greek ee aqoontii waxa soo toonay ma kuwa maanta ugu tabar yar tii ku xigtay iyada ka bedeshay waxa ahayd Boortaqiiska waxa ku xiga Romaniska iyo Talyaaniga iyo Roomiga dhaxda wixii waxa weey waa tilkal ayaama qolba qola ayaa maanta haysan meeshan aad aragtaan hadda aynu maanta joogno kol Isbaanishka qabsaday kol waxa qabsatay Faransiiska kol Talyaaniga dhismaha Talyaaniga baray oo ku jira mataqaana cottage yaryar Talyaaniga baray wadankan marka adduunku saas u islaba gadiga usoo ahaa oo taariikhdu soo socotay waxaa weeye ilaa xilligaas Boortaqiisku oo markaa Yurubta ugu taagsan Roona ayaa soo caawiyay Axmed Guurayna gacanta waad ogtahay gacanta Boortaqiiska ayuu ku dhintay iyo hiilkooda markii Vasco da Gama walaalkii la dilay iyagoo mataqaana aadaysay wata kasoo gudub dagaalkii haddana kolba dhinacba u dhacayay waa la joojiyey waynu joojinay xamaaro way soo socotay ugu dambayn Axmed Guuray inta ka dambaysa waxaan u malaynayaa 15 mise 17 amiir baa isu bedeshay imaarooyinka Soomaalida oo xoogeed u harar ah kii ugu dambeeyay amiir Cabdullaah ayaa xilligiisa marka 1884 kii kolkii ay taariikhdu ahayd inta xilliyada ka horreysay reer Yurubku ma aynan mataqaanaa waad la socotiino
سويس كنالكم ما سامسنه سويس كنالك أنت اللي سامي أنا قاعد أحاول أقولك إن جيسك أفريقيا يجوميسك يمهمة ديسيا هنقل تاكيس إيمانتي كيسا قرا مصائب القوم عند القوم يا فوائد بين نقطتي مركا مصيبة دي إنه جوميسك إنه هيد ده قرا سويس كنالك لورد يقف أي ده واحد سويس كنالك فرتان كفرمي وهم مهمة يا already وطن قاون أو إندي يدي إيشوردان ولا جوميسن هي ولا قصو وريقة يمتق أنا ساوث أفريقيا كاب أوف جود هوب مركز لو بحيو وريقة إنتو دقي سافر قرار ألقار إنسان أيكو قاعدة نيسي أي حال كان دلق دي نقطة رات سيد كي يو أمد دي سومالية جيسك أفريقيا مركزي مهمة سيادة أي سيالت تاس مركا حلقي وادوكتينو وحاجري بقرطوية دي إما عثمانية ده عثمان إمباير oo islaamka hoggaaminaysay iyada ayaa mataqaana runtii ay ahayd eeriyadaas dadka xukuma ee Arabian Peninsula iyaga ayaa xukumay macnaheedu jasiiratul Carab ayaa xukumay oo islaamka xukumay ee Masar iyaga xukumay wakiilkii Masar oo ahaa Ottoman Empire ayaa mission soo diray oo harar markaa joogay soo imatilaya ka baxba lay سي توبيا لو كانوا او مليك سلو سعاويو يعني وان سو سو وحان دي سلسله دات كنت وان سو غاغاوينيا 84 كي 1884 كي بال لغا ساراي مساردي 1887 كي ماركي لوو تلا غالين لا قبطو اي اهيد او ماركا انت لا ديس ام غريي سومااديدي ايا روشكا فرانسيسكا انغريسكا ايتاليانيغو واي سو هوبيه انت صورنا صور هوس ساسا هذا لو هر حلا لو قصري هذا انا الا حلا هر اللي جوي دفاع عدد كا صوماليات يا دغالك ولغي ما استاغن و هو مركو دنتي نكي لورن جيري مليخ مركو دنتي مليخ قبر مو دد كلها قبر ده مركا وحاي غورسدي نين اورما او ددك اورما اس قبتي مدخودي اه ويل باي دشي لجلياس ليدا من الخبر كله تبغى قرطوي إذا نكاح صحيح شمرك إسلام إسلام كيف وصل نقضي مركن نكاح قر كور إسلام بوها أبي إسلام نبى دي وصل نقضي نكاح عاصمة دي وكسر رأي أت سبب مركن سو حرك كير عاصمة دي وحرك كير مركن حاجة إن دجال كسيد محمد بقى السعودي 1904 مالها مركن اللي دلي دونه على كل حال نكا مركي لقبن هي اسلام كي بحوجي دولتي ايتوبيا وحوري ايتوبيا اوكي هلا هذا لكن عداله مكاني ومدي اورومو دو واد مسلم مركا انت حتى لسي بابيه ما حق يا الصومالي وحوردن سيد محمد نو اسكو خناين اسغا مالكي لقبن هي مركا اسغا ددك كو خنا اي وخي جوو دن مركا ولا انتاس هلكاس اي هيد وا كلي هذا علي قراد با صباحي مقالة هر ده هذا مقالة وسيدي هرمها لكن مركه هر مقالة أفر يدود بين هاي دير بكوده هو ذي جرت دير كاسو ملقي وذا قال جري إذا هان وردية تهجن جري مركه نكي بحي ياي حتى كاذي هذا يدي بدل لو بحجري مركه على قرار ما صباحه متخلو درج يسيه هو صباحي يا كهريم مركه سو ورينا علي مقالة هكون نقولين مقالة وفرنا يساي marka soo leeyay magaalada foolan maxaad ku seed ku gartay magaalada foolanta hadalka ajeeb ku yidhi marka aali garaad wuxuu war hal foolan baan garin jiray neef xoola ayaan fooshisa garan jiray ma magaalada dhan foolan isa garan way anay wax tension ka kacsan iyo meesha in dagaalka iyo wax ka socda aali garaad oo raacay maqtal dahir ah maqtal dahir maye abi maqtal dahir abi baa walaal ahay اي مختار وين الظاهر احمد كان هو حاوي وعلي علي قرد احمد وي مركا حاوي ساس هاين وفاميلي لكن ما هنا به وحجر مركا مختار ظاهر احمد وي سو سادو سعوتيم ظاهر احمد وي مركا احمد ايو علي ايو عبد با ولاله او المقر هذا وحال هذا مركا نكي تغي وكو غلي علينا ساسو كسور قدي عليك وحالي عددك فهم هذا بدن يوها وحكى له سعانك وها عددك السمكة تلسك وها عبد قرادي ولاليين
dadka wuxuu ahaa dhibka tariska la yidhaahdaa laakiin caaligu dadka sabaka tariska yuu ahaa garsharan wuu lahaa calaa kulli xaal hadda mowduucna waxaa weeye aan uga jeednay dagaalka maalinka waxaa la yidhaahdaa afartii irdood ee harar harar buur bay ku taallaa saa utaqaaniinba marka meel falaada ma aha wixii dhacaa yaraa wuu qulqulayaa marka afarteeda irdoodba waxaa ka qulqulay baa la yidhahdaa dhiig maalinka dhiiggaa la qulquliyay yuu ah dadkiinii buu ah dadka la leynhayay marka wuxuu ahaa dadka ugu badnaa dadka soomaalidu ah waxa maalinka focusku hayay ee la dilayay waxay ahayn hereeriyiinta iyo soomaalidu dadka hereeriyiinta hereeriyiintu dadka xilligaas soomaali bay ahaayeen dadkana aad umalaysaan dadkan kolkii la wada ducfay ayaa nin waliba maogta ee dhaqanka bani aadamka waxaa ah opportunity baa la eegaa haddii qolo fiican aad artid kulli dadkao dhan baa wada ah waa la isku wada nabaya markii la fiican yahay laakiin markaad arto qolo waxooga hoos u dhacday waa la isdhaha hadda niman baa jira ma taqaanaa ruwandi burundisa iyo ruwandaba dego tuutsi la yidhahdo soomaali bay ahaayeen hadda waxaa la yidhi soomaali waxaanu kuma dhicin hadda waxaa sheeko socota inay yidhahen war may soomaali maan anahayn ethoobiyan baa u nahay maxaa yeele geeska afrika ile hadda waxaa ethoobiya yaa ka maartay ma ilan way kaadhku ay bedelayaan war waxaan kada sii dhibanaya kaadhkeennaan kasoo kala soo hadhna wey xaqna waa dhab ahaanna waa dad soomaali ah waa soomaali inay yihiin shaki kuma jiro inaa marka dadka la leynaysa hereeriyiintii dadka ay dadka kulli soomaaliya baa la wadahaa taariikhdiisa asalka aada ogtihiin ee la doonayo in dib looga dabaaqtamo laga hawlgalo horta min halkaa ilaa inta halkaa u dhaxaysa yay dhacday wixii ka dambeeyey marka waa struggle-kii struggle-kii markii 54-55 la bixiyey wuxuu bilowday haddana 1956-ki waxaa bilowday struggle-kii ee xisbigii Nasrullaahi Nasrullaahi marka xamar bay ka bilowdeen raggii aasaasay iyo horaasoodaa raggii qabqablaha ka ahaa Ibraahim Xaashi baa ka mid ahaa Ibraahim Xaashi xidhka yoom oo marka rag marka cusbaayo waxaa jiray aqoonyahan ahaa oo soomaalidu aqoon lahayn Sheekh Cabdiqani Axmed Buraali iyo isaga iyo raggay ka mid ah Ibraahim Xaashi iyo rag aqoonyahan oo soomaaliduba markaa haysanin ayay marka meesha ahaayeen intoodii aa lagu calaa kulli xaal way aasaaseen xisbigaasi howlo badan buu qabtay anagu waan garanaya annagoo caruur ah oo joogna oo aan markaas waxa ahayn saxwada socota iyo soomaalina gobonnimo loo diyaarinaya marka xoogaa dareenkaas waan dareemaynay 19 marka 54-kii weeye waxaa arrintaasi saameyn ku yeelatay saad ogtihiinba markuu yimid arrintaasi dhalatay 56-kii dareenkeedii markiiba xayla salaasaa kacay maa idinku dheereeyaan malaynaya xayla salaase ayaa dareenkaas qaaday marka xayla salaase wuxuu arkay wixii ka socday soomaaliya oo trusteeship ku jirta oo lixdanka xornimo la siinayo iyo wuxuu arkay mataqaanaa dadkeenna iyo shucuurtiisa iyo xaaladu sidee tahay arrintaasi waxay keentay marka in Ethiopia ay dareen qaato xayla salaase marka waa kasoo booday dhulkeenna xidhiir dhulka waddanka dhan waxaa laga xukumi jiray jigjiga gobernar jigjiga jooga inta kale waxay ahayd dhagaxbuur degmay ahayd qardaaran degmay ahayd wardheer degmay ahayd qallafana degmayd afartaa degmo iyo ceelkar waa degmooyin waxaan kaloo dhan degmooyin kale maqasheen waxaa la odhan jiray mataqaanaa mitikil wareer xataa waxaa la siiyay waxa la yidhaahdo sub district waxa la yidhaahdo waa dambaa la bixin doonaa gobernar ma jiro waxa uu yidhi markaa odayaal ayaa inba midba meel mataqaanaa la yidhaahdaa kullina DC-yaalka joogay waa Ethiopian oo xabashi weeye hal nin oo Soomaali ma jirin xilligaas 56-kii marka xayla salaasaa soo tagay arrintan inuu wax ka qabto dabcay wuxuu arkay dareenkii qardaar u yimid waa doogtiin siyaarada taariikhi oo aadmacanii dareen badan iyo raadayn badan laba ahayd odayaashii ula hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa waddanka dhan iskuul kama jiro hal kalaas kama jiro wax lagu bartaay xilligaas waxaa jira kalaas mishin ah
oo ka jira alaf oo mishinka uu wato ay mishinku leeyihiin oo cadaar iyo hal kalaas oo mishin ah oo isaguna dhagaxbuur ka jira inaad ogtiin mooyeen mishinkii dhagaxbuur laba qoys buu ku guuleystay oo rag yu galay raggii waa odayaashii rag dhagaxbuur intay yimideen ba carruurta ka kaxaysteen ay marka way joogaan hadda raggii kalaaska iyagoo fadhiga laga soo saaray inankaa hinmuran ayaa ka mid aha odayaashii laga soo saaray marka ayaana xaggaa ku sii leexanayna waddankuna saas u yahay xalsaasi marka wuxuu yidhi iskuullana waa idin samaynayaa iskuul boardinana waxaan ka samaynaya halkan waxa la yidhaahdaa astaadar astadaadar macnii ismaamullah waa idin samaynayaa oo loo bixiyey ogadeen astadaadar aha ogadeen astadaadarkaasi macnii ismaamulka ogadeen baan samaynayaa wuxuu ka soo bilaabanayaa wixii jigjiga ka hooseeya waa siduu isagu markaa u dhigay marka centerna waxaan idinka dhigayaa qabridahare governor baan idin samaynayaa governor qabridahare ah intii kalena degmooyinna waan samaynayaa maxaa la sameeyey markaa magaalooyinkii hore ee qadiimka ahaa ayaa marka degmooyin laga dhigay kulli degmo ka dhigaya DC yaal baan u samaynayaa laga soo bilaabo gaashaama bari danood boh galaadi meesha la yidhaahdo mataqaanaa shiraabo qallaafe dhanaan dhuxun sagag meesha la yidhaahdo dhagax madow ilaa xamaro fiiq yacnii ilaa intaana degmooyin baa laga abuuray intaana dhiisiyaal baan u samaynayaa waa loo wada magacaabay waxaa la yidhaahdaa booster systemkana markaasaa la abuuray oo laga furay magaalada dhagaxbuur ninkii horeeya boostada furay wuxuu ahaa maxamuud daahir jaabac oo markaa ardadii markaa meesha ka timid yaana sidii odayaasha u sheekaynayna aan ka soo noqday markii laga soo gudba halkaa xayla salaasa ay arrintaasi timid waxaa abuurmay markaa dareen iyo wadaniyad soomaali oo halkan walaalaheen oo guuxaysa oo soomaalinimada cirka marayso oo soomaali dhab ihi jirto marka ayna soomaalida qashinka ahayn ee dhimatay iyo wixii dadka abakahay runtii maamulkii la sameeyey marka waad ogtihiin si fiican baa loo sameeyey waxba hebel iyo governorkii u horreeyay loo magacaabay marka qabdaarha loo magacaabay waxay doorteen soo doorta baa la yidhi duulana raflay doorteen saa governor noo noqonaya baa la yidhi okay degmooyinkiina dhiisiyaalkii wixii baa loo sameeyey maxkamadii baa la sameeyey wax walba waxaa la yidhi ismaamula si wax loo sameeyo markaa odayaashii waxaa la yidhi sayn wuxuu qabsanaa dhaqaale samaysan waxaa la yidhi wax la yidhaahdo shirkadda beeraha iyo horumarinta ogadin ogadin agricultural and development company yaa la abuuray dadkeennu shirkadii bay yidhaahdeen waxaa la yidhi qof kasta oo reer ogaadinya oo in yar haystaaya ha ku darsada wax maxaa ugu yaraa wax lagu soo darsanayo 500 oo shilin 500 oo shilin haddaad haysatid lacagtii markaas ku darso dhammaan waxay ahaayeen baan u marayn 30 iyo walba intaas degmay ahaayeen kulli dukaan baa laga wada furay centerkeediina waxaa laga dhigay qabridahare sheekh axmed nin la odhan jiray oo ina sheekh maxamed xirsi dalmar yartan saynabiyo adeerkeed buu ahaa sheekh maxamed yaa gudoomiye looga dhigay shirkaddii kolkii dambena waxaa gudoomiye looga dhigay cabdinaasir sheekh aadan oo isagana mataqaanaa kolkii dambe ka bedelay allah wada naxariista kulli waa wada dhintan raggaasi shirkaddaa marka maxay ahayd xoolo inay samayso intaas dukaan la siiyo cagafyaa la iibiyey qallaafar beeraa laga iibiyey arrintaasi waxay ahayd marka maalgelin loogu diyaar garoobayo sidii loo samayn lahaa isbeddel waxaana looga hoos bixi lahaa arrintaasi waxay fashilantay marka runtii 1963 bay arrintaasi aada ogeytiin oo dhibkeeda dhacay waxba ku noqon maayo taariikhaa jira sababtay ku dhacday ciddii ka dambaysay waxyaalaha waxa loo sababsado wax jiray bay ahayd iyadu hadda u leexanbayno waxaa marka hormuudka ahaa barnaamijyada ilaa wax walba duulana wuxuu ahaa governorkii waddanka joogay ee wax walba mataqaanaa de hooskaa socdeen maskaxda ka dambaysa waxaan oo dhan
محورka ay arintaas runtii wadan ninka loo haystay oo maxkamadana gudoomiyey ka waha Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Qasin buu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Qasin nin aqal badan oo aqoon badan buu ahaa marka labadoodii baa taarig laga dhigtay kulku horis bas maxay dhacday marka kala dhaqaaq baa dhacay 1963 wixii ka dambeeyay waxay noqotay in halgankii uu suuashay anigu Hargeysaan arday ahaa ma xilligaas xilligaygii baa la soo gaaray annagoo Hargeysa joogna oo subax soo toosnay ma oo iskuulkii la xiroon fasax wadankeena aanu ku caanayn dooni unba aroortii baawur qiqa naxariista allah siyaadan xadiis baa ka soo degay oon isku day qoysahay waxaa baawurka saaray aada xadiis mahad gabrood naxariista allah siiyey iyo jawhar shaa cabdi inoo la socda war maxaa dhacay soo fakadeen khalaas way bilaabatay anugu baawur baan raacay waxaan aaday dhagaxbuur baan tagay xagga ayaa dhuxumaan sii socdaa waaba iska caruurnimana way iska yar jirtaa waxaan garanayaa magaalada markaa ayaa guddoomiye ka ah dhiisiga magaalada waa maqtal daahir dhagaxbuur markaas baabuur baan sugaynaa baabuur ma leh dhulku waxaad sugaysaa baabuurka muddo baabuur u baxa kala xidhan xilli roobaadna waa ahayd maqtalo waxaan garanayaa aan la kulmay markaan hadee waxaa dareen baa markay igu jiraan nin hadee arday oo waxaan iyo hadee bii'aadan ka imid iyo meesha iyo qoyskii waxaan ku dhex jiray wuxuu dhana hadee waa meel wax laga dareemayo marka waa dhisiga baa la yiri magacii waxaan garanayaa waxaan la kulmay isaga oo meesha kabaha laga tolo kaboolayaalka kaba ka toliya odaygii waa nin laf weyn oo garanta gadhkii wuxuu ka de ninkan waaga hadee xoog buu ahaa marka wax uun inta leego hiibis ah culayskooda yaabi oo kaba caruureed ah oo fara badanba odagii meesha ka tolay anigu waan dhowrayaa wuu qaaday magaalada Afarbeen markaan joognay buu ka baxay marka isagu marka qolihii Soomaaliya xaggii muusanaadin si loo wada xidhiidhayba qol sidoo xodayo tagay xodayaa la isugu yid marka shirka xodayay marka halgankii 1964 ka aad maqasheen halkaas ka bilowday waxaa laga tagay qabridaare every magaalooyinka dhiisiyaalka jooga oo dhan majerteen ugaas cabdi naxar saasay boox buu joogay ka soo tagay aadan handal wuxuu joogay galaadi lagu dilo ka soo baxay xirsi xasan iyo gruubkoodi mukhtar xuseen iyo ciidan fara badan oo iyagu ma taqaana xirsi oo dhiisiga ah magaalada qabridaare iyo deeq ilaan santa kiba ahayd ee xafiisyadii kale oo la socdeen iyo halkaas ka baxeen xodayaa la isugu tagay marka xodayaa marka jabhadii aasaaskeed aad maqasheen ogaadeen national front ONL baa loo jiray ogaadeen national front halkaas ku bilaabtay ala kull hal dagaalkii uu bilowday yaana ku sii dagaalkaasi markuu bilowday wuxuu socday si fiican oo intensive xoogan wuxuu socday waa 63 bilowgiisii aakhir dhexdiisii buu ka bilowday ilaa 56-kii wuxuu socday si qiimo leh maxaa la soo siiyey oo qiimahaas intaasa rasaas yar iyo qori cunabuura oo Soomaaliya laga keenay Itoobiyana waa baabuur Jamesana way wadataa oo meelaha qararac leeya qorigan faragoogaana way wadataa waga iyaga casri u ah faragoogu 8 buu qaadaa kan inaga wadana 6 buu qaadaa kood waa sen oo siimo automatic wayo dhacay keenana waa laga soo rogaya sida ay tahay waa kaad ogtiin haroreysa baabuurta taala gam lagu gubay meel ay u dhaqaaqeen habashidii xaar ku ka daatay habashidii markay aragtay 4-6-kii waqtigii dagaalkii ay marka yiraahdeen aba ninka yariga cid ka weyn ugu siida jabhadu ma adkaysan karne dawladda Soomaaliyeed cusub ayna weeran dagaalkaas ay dhacay dagaalkaasi marka Soomaaliya oo Soomaalidu waa imisa waa 3 jir the whole Somali government nation ku 3 sano jira 60 buu qaatay dagaalkiina bilaabay marka Soomaalidu way mintideen lixilahan u baheysteen laftooda waxa meen haysan laakiin hadee waa waxay noqotay dagaalkii dagaal saameyn ku yeeshay wax kala weyn dibba marka la jabadeen loogu soo fireeyay oo maxaa loogu soo fireeyay haddii waxa weeye kama dabaalan karno imma waa imma bay noqotay
ama halganka doorta ama Soomaaliya oo dhan doorta halkaas marka waxay noqotay de jabhadana ayaa aasaaska iyo kicintana dawladda Soomaaliyeed iyo shucuurta jirtay qayb badan bay runtii ku lahayd laakiin markay arkeen xaaladu siday tahay waxay dawladda Soomaaliyeed markaa bilowday sidee loo banjarin lahaa looga sideyn lahaa ma taqaana taayirka aariyada nafta looga sideyn lahaa waxba intuu soo marmarayaan ku noqonina waa laga siidaay waa la fadhiisay colaadiina bilaabatay waa laga soo gudbay isagoo xaaladu sidaa tahay meelo badanna xaalku ka xun yahay 1967 waad ogtihiin doorashaa dhacday soomaaliya isbeddel baa ku dhacay cabdirashiid cali sharmaaka la doortay cigaal buu ka dhigay mataqaanaa prime minister waxaa bilowday soomaali cusub soomaalidu hor way dhammaatay soomaali mindi isu wada haysata oo mid wali midka kala dilayo oo qabiil ah ayaa bilaabatay cigaal halkaasuu ka boodo waad ogtihiin olol uu qaaday cigaalna taariikhda inaad aqrisaan ba fiican dadkii markii hore soomaali mataqaana xaalada badan baa iska jiray dadkii halkan south hall iskuulkan collegekan south hall ayuu dhigan jiray isku saaqiday uu ku dhacay dadkii dabanuu ka tagay marka saasay ahayd waxbarashadii si laftiisu laakiin dadka dee markaa ninkii wax aqrinahaya ama af ingiriisi ku hadlaya unbaaba aqoontaba ahaa waqooyi runtii hogaan buu ka ahaa waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha la isku dardaraa isagoo leh soomaaliya ku darsan uu jiray laakiin waagaas tuhun kala jiray caruusha aad waa kii soo sameeyey heshiiskii ahaa heshiiska caruusha inaad maqashay in kala mooyeen oo NFD markaa uus odhanhayo ee baarti aanin baarshal kenya weeye waa inay kenya ku darsantaa siixa ku xigeena waxaa idiin ogaadeen siixaa lagu waday isagoo arrintu saa guuxeed u jiro cabdirashiid baa la diray 79-kii deen tawradii baa dhacday de markaa anagu waa waaweynnahay ma yaryar banaadir secondary school baan markaa ku jiray form 3 baana subaxii markii gaarkana laga qabtay 21 October 69 calaa kulli xaal tawradii waa ta dhacday haddana waxay noqotay maxamed siyaadi gruubkiisii war maxaad ummaddu u qaban kartaan intaasaan uga jeedaan ka gudubno waxaa la yidhi bal waxaa la sameynaya si wax loo naasay waxaan kada khilaafka iyo wax walba lagu sameeyo howlihii loo dib loogu abuuro xafiisa la furo xafiiskii baa la furay waxaa loo dhibay maxamed deeriya urdux xafiiskaasoo maxamed deeriya waxoogaa marka intii hore waxoogaa baa la wadwaday maxamed deeriya marka howluu galay rag buu kala diray jabaduu gudihii ka abuuray ama nuur iyo qolo garanuug la yidhaahdo oo iyo dad dowladdii marka arrintii waxaa la arkay deedna haddana iyaduna si kale u socota si kale u socota saraakiishii soomaali reer ogaadan yahayda waddanka u dhalatay 9 nin oo sargaala ayaa mar hal shir wada qalay shirka kolley shir cayaab low ahaa marka dambe shirkaa la wada galaya anugu la foolaan ku jiray markaa imkaan jaabacadda galeb ahayd shirkaas dadkii yimid wax badan baan ka ogan maxamed siyaad baa loo tegay waxaa la yidhi okay ummaddii soomaalida waa keen way hagaagtay itoobiyana isbeddel baa ku dhacay waa 74-ki xayla salaase ayaa laga takhalusay mingisti baa qabsaday jabhadaa ku kacay itoobiya markaa qaliyaan baa ka jira lafteeda iyo karkar marka fursaa soo baxday ay dadkii dareemayaan ay leeyihiin niyow waa ka ummadda soomaalida hadda maanta way hagsantahay waa kan fiican ogan dadsoo qadeed hal raadi xaggana waxaa jirta jabuuto iyaduna karkaraysa cala kulli xaal arrintaasi waxay keentay maxamed siyaad kolku arkay xaaladu say u socoto inuu jabhadii WSF marka sameeyo kacaan baa dhacay dhalinyarada waa la kacay hadda cabdiraxmaankan iyo gruub dhalinyaro waxay ahayn waagaa waa kacayno intay halkaa ka lugeeyeen bay qabdahara galeen oo qabdahara lagu xirxiri doonaa iyo gruub oo dhalinyara qaar baa jira ka lugeeyey xamar oo iyagoo balca sii socda lasoo qaqabtay oo le meeshan haddaan waddankanaga waxba laga qabayn waxa jirta kolkii waxyaalaha dhacay waxaa ka mid a maxamed siyaad si uu u maaweeliyo wuxuu yidhi dadaan idin tababara keena kuuriyada waqooyi baa loo diray ciidan dhan raggii kuuriyada waqooyi loo diray oo haddee odayaasha ku jira dadka haddaad artaan yaaba waaweynida raabikaini yaa yaqiina raabikaini yaa ka mid a oo dad ragga hadda jabhada la aasaasto ma taqaanaa markay soo noqdeen raggii noocaas ahaa
ciidamadii baa lagu xaabiyey arinta si kacanta waxa weeye raggii aad hadalay goori lagu soo tababaray aad kuuriya lagu soo tababaray ayaad ciidamadaad ku xabsatay saraakiil ba ka wada dhigtay intii diiday mooyeen intii kaleeto arintaas lafteedu waxay keentay ma taqaanaa waxay cala kulli xaal dowladda soomaaliyeed waxay ku khasbantay inay arrinta abuurto dhowriya sharaf baa la abuuray say ku abuurantay iyo hebelkeedii waxaa u noqon mayn maxamed diiriye halkaasa isaga ma taqaana xabsiga la dhigay waxaa loo aaneynaya waxaan kada ninkii ka dambeeyey qilyaankan iyo waxaan kada kiciyey isaga waa lagu tuuray qola hadda marka loo malaynaya in iyaga maarta wax tahay baa meeshii laga sameeyey dhowriya sharaf markii la diray ciidanka waxaa lagu dabaray meel qoriila la yidhaahdo waa la diray kolley dad badan baa lagu warhayay hubkii la siiyey wuu iska koobnaa laakiin xabashadaa iska liidatay waxaa loogu talagalay markii hore bactuur se la dareemayay laleeyahay ku jeedeen intana dee kolkay dowlad bay u tagayaan qurumsado iyagaa haddana kolka dambe kolba waxaa loo tuuro dareen caynkaasa dad jiray baa jiray laakiin ilaahay wuxuu keenay socodkay socdeen wax alla waxay arkaanba inay maraanba 76 kii bay ma taqaanaa bilowgiisi bay baxeen 77 degmo mooyeen gobol mooyeen wax degmo Itoobiya joogta waa laga xoreeyey kolkay arkeen iyadoo qaybtani ay duufaan weeye ciidanka baxaye oo duufaan oo marka axmed shacabdi doodi watay ay guuleysatay arkeen yaa waqooyiga laga sameeyey haddana mid kaloo la yidhaha lagu dhaagtaro yuusuf dheer xagga laga diray oo axmed guray wata isna uu xagguu kaga dhuftay wadankiiba dowladda soomaaliyeed marka ragaad waa urur ka tirsan bay ahayd kasii tirsan ee axmed guray baa la odhan jiray ciidanka ragaad waxay ahayd waa guuto ragaad axmed guray iyo duufaan bay kala ahayeen labada ciidan birima waxay ka mid ahayd duufaan bay ka mid ahayd wadaadkeedii baa ahaa hore haddee adaga aamusi waaye biri ma aha waa runne kowdhe marka calaa kulli xaal ka soo gudub yaan ku darin arrintaasi markay dhacday marka waa kad ogtiin oo ciidanka soomaaliya saasuu ku galay annagu waxaan tirsanaa anigu waxaan markaa joogay 1965-kii markaan lafoola ka baxnay xalanaan wax yar ka shaqeeyey hal sano boorabaa lii bedelay boorabaa anoo joogayaa ciidanka axmed guri xaa ka baxay kii kale xaa ka baxay waddankii wixii baa i yar dhalaalay waa laysoo bedelay xamar baa laygu soo celiyo marka dhexdan ka soo dusay industriyaala lii bedelay iyo xamara markaasaan malay ka soo tegay abril kowdeedii 1977-kii meeshii xagga laga rabay halkaasaan hawshanada iska dhexboodmi dhexboodkaas marka runtii dowladda soomaaliyeedna fikir baa ku dhacay oo argagax bay qaaday lafteedii war waddankii xorow isagoo waxay samayn lahaydba jabuuti oo dowladda soomaaliyeed ay maal geliso ku dhartirna waa tii juun ku dhawaaqday ee tiri waanu goonay wax rare maxay noqotee dee juun marka hadday jabuuti gooday soonku waa lagu dharbaxa maaha annagana qaraar baa soo saarnay aan dowlad ku dhisayn intaan garba fadhiisan dowlad soomaaliyeed ha iska joogtaa nidhi dhulka waa xoreynaynaa taa kulada ha wado calaa kulli xaal ciidanka soomaaliyeed baa soo galay dagaalkii 77 baasaa ku bilowday dagaalkii 77 98-kii buu istaagay anu markii lasoo galay dadkii kule aan nasiib u yeelanin baan ahaa qadaadka lagu dhuftay waxaa laygu xidhay meel garowa la yidhah kontaroolka hadduu gaadha la dilaa la yidhah kan uu dhaqdhaqa badnaa marka calaa kulli xaal arrintii markay halkaa marayso 78-ki waa kid haddana sidii sadhankayda foosha xumeed dhulkii looga soo baxay iyo xaaladihii dhacay waarse dhulkii soo gashay isbeddelkaasi markuu dhacay ee waddankeenina xaaladii saa noqotay jabhadihii dibbaa waxaa la waday jabhaduhu inay burburayaan baa lagu waday jabhadihii dib bay u xoogaysteen dad aad u xumaa oo soo galidii soomaalida lafteeda waxyaalo badan baa jiray oo dareemaa jiray war haddaynu jabhadnimadeen iyo dhulkeeni horto dagaalka aad maqasheen ee ka dhacay meesha la yidhahdo mataqaanaa huuraale waxa weeye waa 97-kii weeye 97-kii dagaalka huuraale ka dhacay 87 waxay 79 maya 78-79 weeye waa 78-79
70 baan ka hadlayaa waxa weeye hal maalin baa 105 baabuur la guray kolayo dhalo wada socota oo Itoobiya soo guurtay wadada ninkii maray inta birqood iyo u dhaxaysa ma tan waxbuur ninkii maray uu tirin waad aragtay ha sasabana illa huurale la toga birqood illa xangay bay soo gaadha illa xangay bay soo gaadha baka illa baka waa sida saas way wahaa waxaan hadda nin ingiriis ayaa bari aan israacno marka dadku wax ka qorqorayay markaas meesha agteedan deganeen markaas wuxuu odayaalka wuxuu ku yiri 5 sano u dambeysay 3 sano u dambeysay dawladdu wax raashin oo caawimaadin siisay markaas aan ku yiri waxay ku yiri su'aal khaldan weydiisay ama maxaad weydiisay 3 sano u dambeysay dawladdu maxay xoolada ka dhacday ama dadka la isayna weydiisayayd baa iyay ku yiraahdeen baan ku yiri markaas wuxuu yiri waay markaas ay alaaqad ka nagaaba sidaa miyadan arag wadada waxa yaala hadalka hadda waxaan u galay wadada waxa yaala miyadan arag marka ala kulli xaal jabhadii intaa markay arrintu saas noqotay dawladda Soomaaliya dawaa wax badan baa isbedelay dagaalkii baa si kale noqday inqilaab baa lagu qaaday ciidamadii Soomaaliyeed baa si xun loo dhex qaaday inqilaabka dogeydeen iyo raggii la laayay baa jira jabhada Soomaaliyeed ee Itoobiya bilowday deen balse jabhada Soomaaliyeed oo Itoobiya waxaan aad aragtaan hadda ina soo garda duubaya ee shalay tama taqaana hadda aad qadiyadan aad ogeydeen ka dambeyso maalkaas ay bilaabatay horta gaalka ayay ka bilaabatay hadda shalay gaalka ayay ka dhacayn ya waxa meesha ka bilaabatay kulka horeeyay haa kalmada ay ka qaar baad ka insha Allah sax doontin hadhowto qoladin haa anigu si hadal kama reebi karo waa taariikh idinku yiraahdo maqashin aan doonayo marka insha Allah qoladana reebi doonta hadii lagu darana waxba kama qab waxa weeye marka arrimahaasi markay dhacayna Soomaali saas loo gartay Itoobiya Soomaali marka ku yeelatay gacan Soomaali baa adeegsatay sidii baa ala kulli xaal Soomaali iyo jabhadii iyo wuxuu adduun saas ku burburay burburkaasi marka uu intuusan sii burburaynin 79 baa Axmed Liiso bedelay Xamar markaa nimid Maxamed Ismaaciil oo isagana intuu Bulgaariya ka soo noqday la foolay meel wax ka dhigay halkaas isugu nimid halkaa waxaanu isu nimid anoo dhowr iyo toban ragga hadda qaar badan way dhinteenba marka waxaan isneeyay war sidaan wax kuma soconayaane waxayna heerka gaaray ee haddana maanta halka maraya war maali walba ma wax aynaan ogeyn meeshu ka bilowday meeshu ku dhamaanayo miyaan wadayna oo haddii rumud lagu control lagu baqtiinayo kolla lagu daariyo war inama anfacdo maxaan sameynaa waxaan leenahay aan sameyno saynu sameynaa waan ka baxaynaa meesha wadankeena baan tagaynaa halkaasaan isku waan soo baxay 17 baanu kolkor ku ballanay in yar baan ku nimid marka garbaan ballan kulahay xoogaa baan joognay adigu muddo adu cala kulli xaal duruftu way adkaatay asxaabti way suuroobi wayday barnaamijkan oo NLF aasaaskeeda ayaana marka aan leenahay aanu ku dhawaaqno way suuroobi wayday maxaan ku dhawaaqnaa duruftu way adkaatay asxaabti way wada noqdeen anigu waan doqon maaraha ninka ugu doqon samaraha marka waxaan idhi doqon meesha ka timid ku noqoshadeed ceeb ay moodaa baan noqday oo waxaan aanu ka ma jirto halkayga iska joogay saaxiibkayga igu dambeeyay gaajaanu baqteena war marka waxaan wax shan neef u geelan leh intaan dhameysanayno waxaan baa isbedelay intaan shanta dhameysanayno ila joog taariikh baa marka mayna dhicin ala kulli xaal dhalinyaro wixii markay tageen aniga Cumar Ruur baa ka harnay intii kale way noqdeen olole la sameeyay maxamed deeriya dib loo doortay gurigii buurka dhalinyarada oo xaami ah oo Cabdiraxaankan gudoomiye ah iyo hawlihii waa la kacay gudihii bug baa la yidhi maxamed deeriya dib loo doortay arrintii way isbedeshay olole islaam marka la soo saaray Cumar Ruur iyo aniga inaan soo galo anigu marka nin iska dhalinyarana waan ahaa dafrtaa laakiin Cumar Ruur baa olole la soo saaray Cumar Ruur wuu yimid wuxuu yiri maxamed deeriya warqada noo soo qoray wuxuu yiri soo baxa nimayo geerna waan rogi lahaa nimanka keentan ba lahayay
marka waxaan ku yidhi ha tagin maalinka ha tagto adna waa lagu xidhi ninkinaga haddaan tagana waa ila xidhi cumar ninkaana maalinkaanba laga qaaday inay inaga da cumar nuur waa lagu kasoo kadiyey wuu baxay hargeysuu tagay maalintuu socday waxaogaa lasoo dhaweeyey si loo soo laba cisho markuu bulshada deganaa yaa labaatan jir loo dhaadhacay maxamed deeriyaana waxaa la yidhi keen istiqaalada siduun bay noqotay walle wixii ka dambeeya marka ururkii dhallinyarada iyo qolihii waa la kacay wixii waa la arkay wax badan baa socday halkaasaa qoladii noqotay marka iyo qolihii oo waxooga ahaa yaa la yidhi aynu sasabno oo maxamed deeriya intuu joogayba horta kala dirdiray wuxuu u diray aljeeriya u diray maxamed ismaaciil cabdullaahi sacad wuxuu u diray mataqaanaa meesha la yidhaahdo kuweyt sheekh ibraahim wuxuu u diray mataqaanaa abdabey qolyahan ururka dhallinyarada iyo wixigo iyo cabdi ibraahim wuxuu gruubkanaga horu ah cabdi ibraahim iyo maxamed iyo kulliya iyo cabdiraxmaan yusumaganiya cabdilahi sumagani wuxuu nagaga tagayaa garbu nagaga tagayaa marka t b baa ku dhacdo waroaba dhimanaya u dhidaanu saan yeelo maaqan sheekh cabdinaasir oo laba goor nagu soo duulay bu markii dambe raacay idan waxaa dhacday marka arrintii markay saas noqotay qolihii way isu yimideen kolkay arkeen runtii barnaamijkoodii bay soo wareegeen halkaasay marka eighty-four-kii yay cabdiraxmaan baa halkaa inooga qaadi doona insha allahu tacaala yay gudihii waa ii soo dhan kaali bay dhan marka waxaan ku yidhi anugu masoo noqonayo maxamed ismaaciil baa aada waraaqadii igu soo daray iyo cabdiraxmaanka laftiisa iyo niman group yusfcadam iyo qolyaali waraaqay aad igu soo dirdiraya nimaada sheekh ibrahim markin anu marka mayna noqono ilahay ma qadarin inaan kulli noqdo halkaasay marka ka aasaaseen mishinkii horreeyey markay aasaaseen warqaday soo direen waxaa loo soo dhibay cadaan marka waa 84-kii wey intaasaan inta dambe cabdiraxmaan baan u daynayaa 84-kii marka anoo geel soo xareeyay fiidkii yaa nin warqadii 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 tooj baan tooj baan ku aqriyay aroortii baan soo kalahay waxaan yidhi aad ka gaadhid laba habeen baan usoo socday meesha garbo kolkaas soo galay baa la yidhi shali buu tegay oo wuxuu waday may jira ruqadhuo ma waxba haysa waa hooyadii islaanta waxba ma haysa khalaas marka calaa kulli xaal haddana meeshuu baan dib uga lugeeyey arrinta waxaan uga dan leeahay aasaaska iyo howlgalka o n l f iyo halgankani wax maraaxil badan soo maray oo intaasoo meele ka soo degay horta weeye intii ka dambaysay o n l f aasaastayna markaa dhawaaqii ay lixdaa nin ku dhawaaqeen faafintii haddana inbal faafiyeen xamar bay intaasoo sel ka abuurantay dibadiibaa intaasoo sel ka abuurantay intaasoo iska socotay soomaali baa burburtay intaasaa halgan la soo maray o n l f waxaa weeye halgankeedu inuu xaq yahay waxaad ku garanaysaa ilaa maalinkaa intaa duruuf dhacaysay intaa cadow dhacaysay way soo taagan tahay waxaana dhaba insha allah guusha inay gaadhiso inta dambe waxaan u daynayaa cabdiraxmaan dhammaystiro